السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب تحديك وقتنا فيديونا إيشير جريسين إنك لدها هاي مبارك أكتوبر مدة 6 سنة تعالى نقد حي حرير مستقبل أنكو إيشيني أقبى فرب بضن أنك قبيلات كأخ وحان حتى أسكت ضيي إنا عنيق فناني مدها حتى قرش قليو تسمع موزيك هذا هو التقانين حد هالنقطة موزيك وحلو قتمل هاي هالنقطة مركان إسنا هاي مبارك أكتوبر wuxuu gaaray hormar aan rabo inaan Kenya isugu imaano oo ku balansan inaan Kenya isugu guursano maxaa dhacday dabarku igu toogtay waxa intaas iga weyn waxay tahay beenta intaas u weyn oo ii sheegay wiligaa nin daacadaha u maleeynin taacadda u maleysid sida aniga maanta igu dhacday aa kugu dhaceyso aniga muddo inta hadda oo guursaday bidda aan qaraabannahay farayaan fanaanada weyn farxiya fuska markaan arkay hal mar baa waxaan arkay arooskiis oo Facebook la dhaxwado markaas wixii ka dambeeyay waa iska xanuunsaday alxamdulillaah hadda xoogaha waaroonahay waan aamusi waayay dadku waxay u qabaan in aniga views iga taa war aniga views iga ma ahan hadday danqasho idinku jirto videoga ii share gareeya waa iga codsi weligaa nin horumar ha gaarsinin wuxuu horumar ku gaari lahayn haasiinay waa tan maanta i haysato waadan maanta ballanqaadyada badan na dhexmaray xataa been haddaan u malaynoosin hataa qoraalada isdhaafsanay ballamadana dhex yeelay ee meelaha a ku ballannay intaba waa soo dhigayaa barahayga waa soo gelinayaa aadaa idin salaamaya hadal badan ma hadli kari intaan ayigu ekaato.